صلاتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي حلى أوقاتي يا رب. السلام عليكم وادي سلام أصحابي إسلام كديب maantay routinkeen wuxuu ahaan doonaa jikada iyo qolka fadhiga qaybta maaragtay lagu cunteeyo waxyaabihi aan ka bedelay waxyaabihi aan kusoo kordhiyay meeshan aan fadhiyo waxaa waa meeshii dhexe way ii hagaagsan tahay way tirtiran tahay maasha Allah ciyaalka way kala seexdeen alaabtay ku ciyaarayeen waa weli kama qaadin sababtoo waxaa ka faa'iideysanaa jaaniska inta ay jiifaan waxaa rabaa inaad sambuus fiican sameysto ama badan qaarna waxaa rabaa inaad talaajada gashto qaarna waxaa rabaa inaad hadeer dubto insha Allah wax isbuuci aan fici doono sameysana haduu Ilaahay idmo intay jiifaan marka ciyaalka inta ka kala jiifaan waxaa waaye hawsha dhagdhag la iska siiyaa ma fahanteen tirtirista markii ahaan inta badan habeenka markay seexdaan waxaa jeclaa inaan guriga dhan iska tirtiro ma fahmino hadda waxaa waaye barqo ad xiliyada 4 saac oo kale marka insha Allah sambuuska sameynaa waa soo fidiyay kaamirada ana haysto sababtoo baashi aan ku duubayay nalkii wuu iga soo jabay horeen waa idinku sheega umaleena wuu iga soo jabay anna ma aadin suuqa oo meeshii lagu gadaayay insha Allah soo gadaa isbuucan dhexdiisa intaas wixii iska dulqaata waa kan waa soo fidiyay waxa isku soo dul saaray afar xabo kan afar xabo isku soo dul saaray midka dambana waa 3 laakiin kana tusaale idinka tusay hadda waxaa waaye waa jarjara kadib waxaa rabaa in maaragtay birta canjeerada xooga kusoo dubo kadib fooliyadii aan kala bixin doonaa insha Allah nala jooga fadlan videoga like ii saar markasta like saartid waa markasta dad badan ugu soo biiro anna waxay taa dhiirigelin aad u mahadsantihiin laba maalin waa iweyseen waa yar caajisay daalkii ay soo baxay laakiin hadda soo laabtay baashana u jeedin waxa baash hilibka lagu shiidaayay makiinada way wadataa qalab badan ee leedahay soonkii hore taagatay inta uu yaalo iyo xafidsanaa xataa waxa ku soo shiitay basashiisa u jeedin hadan waxa ku shiidaa bataati waxa rabaa inaan ka dhigo nafaqo marka insha Allah nafaqo iyo waxa sameeynaa maanta sambuus iyo waxa sameeynaa bajiyo bur ma jiro maanta xoogaa hawsha ugu badneed inta damban waa lagu soo kacay marka ciyaalka ay ugu soo kaceen Ilaahay noo xafid inta aysan Ilaahay siiyo markaas darteed uu saamixi weysay in ama aragtay wax badan sameeyo waa kana bajiyihii hadana basashii hadaaya soo shiito waxa ku dar 3 gasaac oo malaay sababta u badiyeen waa ogtiin ma oo qaar ina meel ka dhigtaa rabaa marka sameeyo ma dubaay laakiin marka qudaarta kaliyo ama aragtay qaar meel ka dhiga doona talaajada gali doona hadda waa kana qudaartii u soo yeelay xogaa waxa soo sameeyay marka kaliya way diyaarsan tahay kaliya waxa dhiman in fooliyadii la geliyo ma fahanteen marka insha Allah isla socod wanaagsan hanaga tagin nala joog ilaa dhamaadkan waxa ku jiro qayb yar aad uga heli doontiin insha Allah wixii ra'yigiin comment-ki ugu la wadaaga qaybta qadada qaabkii u habeeyay ama miiska lagu cunteeyo qaabka u habeeyay waaye waa kana sambuuski waa soo laalaabay waa 23 xabo marka waxa sameeynaa maalin kasta 6 xabo ka sameysana sababtoo aniga family yaraan hay qofka soo maayane 2 qof le waaye ma fahanteen 6 xabo naga badanba oo la kala reebaa ma fahmino bajiyaha iyo nafaqadan 10 ka sameyn doona kuwaas waxaa rabaa in ciyaalkii cunaan marka sambuus ma cuni karaan ma fahanteen marka hadda waxa ka duwaneynaa 6 xabo u baahanahay inta kale tan talaajada iska gelina kadib waxa gudbeynaa qaybtii kale bajihi iyo nafaqadii insha Allah saliid waa kana way diyaarsaneed xoogaa zaid ay ugu kulleed soo jeedin badaqsan uu soo karabo ma sha Allah waa ka bixinayna baash aad u fiican tahay saliid waa kaga meeri kartaa qaandada way kaaga fiican tahay sambuus sameynaysid sidoo kale hilibka buskeetiga malaayga uu aad ugu fiican yahay baashan bakaarag soo gaday waxyaabo badan uu iga saaciday fahanteen hadaan kale saliid saas uga meeraysaa
shabaqa laakiin inta badan ma ka miiri kartid, way kaasoo daadanayaan waayo wax badan u qaadaa shabaqa, ma fahanteen. waa kaasaa halkii u dambeeya ka bixinaynaa 6 xabo aa kaga baahna waa ka dubtay dhac haddana waxay maana bajiyihii bajiyaasna 10 xabo ka duwanaa inta iyo hartane talaajada gashanaa, ma fahanteen. maalinka u baahda idan dhacdhac leegsiisanaa. marka waa kaas asxaabe hadaa hooyad oo ilmo yaryar haysatid maaragta saacidaad yacni qofku saacid uu ku joogin oo maaragtay talaajana ku taalo saan waa sameysan kartaa wax badan hal mar sameysana isbuuc ama 2 isbuuc aa isticmaali kartid kadib hadhow adoo wareer gelin tartiibkaaga kasoo baxsanay, ma fahmino. aad u fududahay nolosha waxaa easy ma cuslo hadba ka dhigatid waa adiga, ma fahantee. marka waa ka asxaabe waa soo duubay bajiyihii hadda waxaa u imaada nafaqada meeshaas waxaa buryar iyo sacfaraan oo kusoo qasta intana nafaqadii aa ogeedeen waaye oo qudaartiisa u soo yeelay basal yariisa u sameeyay xitaa ku dhex daray intaas maniila wadaagin. marka asna waxaa ka sameysan doonaa 10 xabo aa kaga baahnaa intii hartan waxaa gashan doonaa talaajada waaba idin sheega maahano burna insha Allah waqti kale taa dubana burka yani meel dhigis iyo waxaas ma kaga baahniba, ma fahanteen. burka waxaa waaye xiraas ka qasana markaas muhiimku ah dubana laakiin alaabahan kale taa xoogaa waxaa aan jeclaysaneyn inaan markasta sameeyo, ma fahmino. marka waa kaasaa kana 10 xabo ka soo sameysanayna kadib dhac miiska lagu soo diyaarinaa insha Allah waxyaabaha kale ta soo diyaarinaa. waaw miiski waa kana saam ku ogeedeen waa maya waxyaabo badan ka soo bedelay maasha Allah. idinkan raayeen commentiga kula wadaaga see waaye see ka dhige maxaa ka dhiman inta waxa igu jira nus kiilo hilib arshiilan, ma fahanteen. inta waxaa afaari hadda soo duwaaye kulleesadan afaari kale lagu cuni lahaa ku jira, ma fahanteen. si ay u qaboobin xawaaye kulleesada ku sii diyaarsaday kana saxankii adduunka u diyaarsan yahay aad qofka u baado meesha loo ka gorana. maasha Allah asxaabi saa u jeedin stiikeradana ku soo dhigsaday meeshan mid waa ogahay waxaa iga dhiman nalalkii oo ramadaanka birbirqay wali jaanis haysana ramadaanka ma dhamaanin hadda loo bilow yahay inta wax u diyaarsanay way ka gaartaa ilaa isbuuc baa ku ahaato diyaarso waxaaga TV korkiisana saana yeelay saacada qaybta kale waa kasoo wareejiyay fariimo ku dhijiyay qaybta fadhiga insha Allah idan video oo full aan kaga soo sameeyo doona. roogi waa soo qaaday maasha Allah soo qurux badan yahay oo nadiif u yahay. marka asxaab aad iyo aad u mahadsantihiin fadlan raayigaagan commentiga kula wadaag. Ramadaan Kariim.